mararka qaar argoosiga ama yacni falcelinta adigoo ciil ku hayo waxa ay sababtaa arrin aad u xun. cunug yar oo 8 bilood jiro sababta aan u dilay ay waxa ay tahay islaanta sodohday carab dheerideeda iyo nin aan 7 sano aan u sabrayay kadib sida tan ila dhaqmay. argoosiga ay wuxuuba iiga tusaybo ilmahan yar oo 8 bilood dhalan. channelku waxa aan kusoo gudbiyaa sheekooyin xiiso badan, qisooyin xaqiiqo ah, vlogyo oo ayagana ay la socdaan qisooyin oo aad u xiiso badan. waxaan si diiran kaaga codsanayaa in aad subscribe ii saarto adigoo mahadsan. soo dhawow. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتي دقالقة ولاشين زيو إذن لي أنا وعفمات قامل البدوني ذاك جبتهم وحاني رجينا أنا دي عفمات غبطان سود الدبادة ومركلة إيو فيديو عصب فيديو غان مانتا إيان وحان إذن كوغها يا طريق آد ومروغ بدن وحنون بدن علوشنا كاهور الدونتو قصدان أيا قصة آد ومروغ بدن وحنا كدعد إسلا دل كان حافظها مصر حافظ كميدا xaafadaas ayaa waxa ku wada noolaay wiil iyo gabar aan qisadooda dhihi karno qays iyo leelo. amal waxay ahayd gabar 17 jira waxay jecel daran u qaaday wiil asigana jiro 22 sano. wiilkaas asigana lagu magacaabo ashraf wuxuu uu ahaa madi macnaha hooyo ayuu kali ku ahaa, gabdho way la dhasheen laakiinse wax wiila lama dhalan asiga mooyaane. kadib amal iyo ashraf aad ay isku jeclaadeen. xaafada ay degiin waa dhul beereed ama dadka beeraleyda, dadkaas anaga aan dhahno dhulkooda carmadow macnaha. dadkan waxay ahaayeen dad iska heer baadiya laakiinse dareenka jaceylka intaba baadiye lagama noqdo oo waxaanba dhihi karnaa dadka faraha badan ee magaalada ku nool in ay ugu qatarsan yihiin dhanka jaceylka reer baadiyaha. kadib way isguursadeen. intiis isguursan ka hor ashraf amal wuxuu uu la tagay in uusan banaanka degi karin maadaama ay dadkan dhaqankooda yihiin wiilka in uu keensado shuko ama barti la degi lahaa, gurigii la degi lahaa. gabadhan markaas ay keensata ayadana alaabtii lagu dhaqmi lahaa. waa dhaqantaas ama baadiye kasoo jeed ama magaalo kasoo jeed waa xeerkooda ama dhaqanka dalkan u yaalo. kadib amal markuu u tagay ashraf wuxuu u sheegay in asiga uu banaanka degi karin. waxa arintii jirtan ay tahay hooyadiis inay kali uu ku yahay beertii wax ilaaliyo uu rabiyo, hooyo ee weli aysan ka maarmin ee garab ee u baahan tahay. amal meesay ku diidin, waxay ku tiri okay waa isguursaneynaa, hooyada ayaan la degeynaa. weli nabad ayaa jirto, waxaa lagu noolyahay jaceyl iyo reereen. amal uur ayaa ilaahay siiyey kadibna ilmaheedii ugu horay waxay noqdeen gabar. haddii aad maqli jirtay rag gafuur taago ama heblaay gabdhaa lagu nacay, soomaaliya kaliya ma jirto. soomaaliya waxaan ku arki jirnay ninka markiiba wiil oo u dhasho inuu qori soo qaataan reerkooda xabada ridaan. waa maanta wiilaa dhashay, maanta hebelaa wiil loo dhalay walbo. laakiin meel walbo dhibkaas dumarka haysto, dumar ahaan haddii aan u hadlo dhibkaas dumarka haysto wadan walba uu ku badan yahay. anaga kaliya isku maleynay laakiinse waana la ka badan yahay. gabadhii markay gabadhii ku curutay amal ahayd ayadoo iska faraxsanta waa hooyo markii ugu horeysay hooyo noqotay gabadheeda. laakiin farxadii ayaa waxay ay noqotay mid laakiin ashraf la wadaagay iyo familka ayada ay kasoo jeedo oo kaliya. familka ayada ay kasoo jeedo arintan way ku farxeen. ashraf sidoo kale wili jibigiisu oo degan, laakiin hooyadii ashraf taasi way kasoo horjeesatay ka aano in ayada ay wiil sameysan kartabo. gabadhii amal ahayd arintaas ayadoo la yaaban haddana isla gurigaaga waxbo waa cusub yahay ha ku burburinin hooyo haddii ay ka qaldantay iska saamax. uur labaad ayay yeelatay 2 sano kadib. 2 sano kadib markay uur labaad yeelatay ayadoo haddana loo dabaaldegayo wiil oo la leeyahay maasha allah uurkii labaad waa wiil waay tookadan bababa gabar ay ku xijisay. gabadhii waxay yeelatay cadow fara badan. haba ugu horeysay hooyadii sodohdeeda ahayd ama wiilka hooyadiisa
ayadaaba dadka gabadhan kasoo horjeeda yacni gurbaanka u tumaysay gabadhii wax walba waa lagu sheegay inay bacaaw tahay inay qumayo tahay inay kan tahay inay kaas tahay ha iloobina dadkan waa dad reer beeraleya subaxii markay soo kacaan waxay u jirmaadaan badankooda beeraha si markaas ay wax soo saarkooda uu noqdo mid tayo leh amal waxay noqotay mid beerihii iyo xaafadiiba laga necab yahay labadaas gabdhood awgooda gabdholeedii tii gabdhaha dhashay tii waxay noqotay mid caawin weysay ninkeeda oo xataa daqiiqad u raaci weysay beertee ama in ayba ka saacido ay shay yacni oo ninkeeda ugu imaado waxay noqotay mid guriga ku dhex xiran albaabka haddii soo istaagto waa la caynaa haddii mirqdeeda la arko gabdhooleediyaa leeyahay ayadoo tii la yaaban ayay waxay noqotay amal haddana uurkii saddexaad ayay qaaday uurkii saddexaad markay qaaday waxa ay go-aansatay familkan sida tan u necab in aysan ku dhex dhalinbo ee iskaaga tagto waa ay baxday ninkeeda iyo la wadaagtay waxay ku tiri anaga gurigeena yacni buuqan faraha badan uma fiicno maadaama uurkii saddexaad aan leeyahay tookadan waxay isku qufushay eed ruuxeeda xataa in oo wiil ay dhali doonto waxay leedahay markan wiilkay waaba ka fogeynaaba dadkan sida tan u xun wiilkay waa ka fogeynaa hooyadeeda aaday familkoodii ay u laabatay waxayna ku tiri meeshaan ayaan ku madax degsanayaa yacni xaafadeena ayaan raaxo ku dareemaa xaafadeena ayaan bilaa buuq ku dareemaa xaafadiin maadaama oo buuq iga farabatay walaaladaada ha dhihin hooyadaa ha dhihin habaryaalka ha dhihin war familkaagoo dhanba maarkin waxaan u baahanaa inaan ka nasto sidaas darteeda way ay baxday gurigoodii iska tagtay aday muddo kadib way ay dhashay waxay dhashay gabadheedii saddexaad tookadan way ay isdhiibtay maadaama ciddii ay ogeyd oo sidii tii ogeyd ay u dhaqmayeen ay gabar saddexaad ee u dhashay khalaas way ay yaaban tahay tookadan alxamdu shukri yiri gabdhaheeda ayay farqi gashatay gurigoodayna iska joogtay muddo kadib hooyadii ashraf geed dheer iyo geed gaaban ay waxay u fuushay wiilkeeda inay aroosiso xaaskiisii uu jeclaa markuu soo guursanay waatan loola tagay wiilkeena banaanka ma degi karo asi ruuxiisa xabiibtiisa oo la tagay ay ka ogolaatay isla hadda mashaakilkii wuu jiraa oo ashraf ma aha mid laga maarmo oo banaanka la deji karo sidaas darteeda gabadhii gabdhaha haysatay oo amal ahayd waxay istiri haddii aad gurigii ku laabato oo wixii la sheego iyo wixii la dhaabo dhagaha aad ka furaysato ma guursa doono sababtoo ah hooyadiisa marna banaanka ma u ogolaaneyso shaqafyadeeday soo aruursatay kadibna gurigii ayay kusoo laabatay ayadoo dhehayso meeshaan aniga ayaa kaxaas ah no yacni booskan qof kale muu ogoli kadib ashraf oo uu ka ogolaaday xaaskiisa iyo caruurtiisa hadday u imaadeen oo hooyadiisana wax maba dhihi karo laakiin hooyadii arrintii weliba ay ku taagan tahay oo maaha mid ka laabanayso amalna waxay isku borgaraamisay guriga hadday ada joogto qof kale mala keenayo laakiin guriga haddaa ka maqan tahay yacni fursadaas adiga ayaa baneeyay taas looma joojin oo muddo yar kadibba waa loo guuriyay waxaa loo guuriyay gabar lagu magacaabo faatimo taasi oo ahayd haddana gabar ka shaqeynaysay guriga haddiiba aroos banaanka laga keeno leeba guriga ma soo degaysa iyo way soo degay iyo ma lagu murmaayo gabar gurigii ka tirsaneed oo yacni ninkan u dhoweed ahaydna gabar habarta saasaacidi jirtay ayaaba lagu daraybo asigana ma uusa diidin hooyadiisa amarkeeda xaaskiisana jeceelkii reereyntii wixii marka dambeys uu soo yaraanay sababtoo ah markas waxaa leeyahay naagtaas ma rabto inay ku tariso naagtaas ma rabto kaanow in ay ayada wiil gacanteeda ku samaysan karto adi isku dirdirkii iyo dulmigii hooyadii uu shaqeeyay oo waxaa loo guuriyay faatmadii guriga joogtay hadda xaaskii koowaad way joogtaa xaaskii labaadna way joogtaa marka amal waxaa u banaan labo ninkan in ay iska furto oo noloshiisa dhan ka baxdo in ay gurigaas ay ugu tagto intaba ma aysan sameynin hadda guri waxay u joogtaa sidii ay hey ku argooso lahayd kadib sodohdii ayay naceeb fara badan u qaaday isla sodohdii gabadhan amala naceeb fara badan ay u qaaday maadaama ay 3 gabdhood wiilkeeda u heeso kadib gurigii ay iska sii joogtay waxay ku tiri maxaad garatay in aad guursatid gabadhan guriga joogto markaas wuxuu ku yiri ha waan guursanay sababtoo ah hooyadee ayaa ila jeclaatay hani iloobin beeraha
way iga caawinaysaa oo adiga waxaad noqotay qof culus oo ciyaal haysto sidaas darteeda ayaa haddana waxaa la sii gooyay in ay Faatmana maalinta ninkeeda raacdo ay ku caawiso beerta ilaalinteeda iyo wax soo saarkeeda isla Amal sidoo kale ayadana waxaa la yiri gabdhaha anaga waxba nagama gelin oo maalintaada waa in aad raacdaa ninkaaga arrintii sidii lagu dajiyay ninkay Ashraf ahaa hadda waa laba xaasle oo haddana hal guri ay u degan yihiin sidii ayadoo socoto Faatmo uur ayay yeelatay laakiin qoftan dagaal iyo mashaakil iyo barbaraam iyo stress ay ku jiro khalaas weeb iska soo afjartay saddexdeeda gabdhood ay iska haysataa Faatmo laakiin uur ayay yeelatay uurkii ay wixii ku dhashay wiilkaas ayaa maalintaas oo dhan magaaladaas haystay dabaaldegiisa farxadiisa isla wiilkaas ayaa waxa loogu magac dalay Cabdalla hadda wuxuu ku dhex nool yahay guri ay hooyadiisa waxba ka galin laakiin ayeediisa iyo cadow ugu dhex sameysay taasi oo ah xaaska aabihiisa isla ayeeyadii iyo hooyadiisa iyo aabihiisana guriga ilmihii ugu soo horeeyay wax aan wiligood loo qabanin ay wiilkan waxay ugu qabteen daqiiqada ugu horeysay oo ifka imaaday kadib Amal waa iska aamustay arintaas wixii u dul qaadanaysay muddo 8 bilood arintaas way ku jirtay oo mar walbana laakiinse waxa shaqeynaa qadarta Rabbi mar waxay ku tilaabsataa in ay Ashraf ka argoosato haddana waxay ku fikirtaa in ay hooyadiisa ka argoosato kadibna hooyadiina wax ma aysan gaarsiin ninkeedan wax ma aysan gaarsiin muddo 8 bilood laga soo wareegtay ayeeyadii Ashraf hooyadii wiilku webi iloobeenbo in gabadhan xaquuq ee guriga ku leedahay in gabadhan ay tahay xaaskii koowaad ee Ashraf waxa la iskaaga iloobay adduun maamulkiisa laakiinse Amal maalin ka dambayso qorshe ay u qaadanaysay ee qorshaas ay u dheysno kuguma qurux badno may kan ha sameyn markii dambe sheedaan ayaa ula taliyay sheedaankaas oo yiri saddexdan qofood iyo familka ku heeraarsan waxa kaliya ugu argoorsan kartid waa Cabdalle waa ilmaha yar oo hadda jirsaday 8 bilood kadib muddo ayaa ka soo wareegatay sanadkii isku soo gurayay hadda wuxuu taagan 2019 bishii 9 maxaa dhacay isla maalintaas maxaa dhacay Faatmo saake waxay ahayd tookadeeda waxay raacday xaajigeeda ilmihi yar waxa loogu tagay ayeediisa saacad waxay ku beegan tahay 6 subaxnimo ayeed markii ilmihi yar la soo agseexiyay gurigan markaas ay ku sugan yihiin ayeedii cunug yar waxa si qaas loogu tagay ayeediisa way hurdeysay ama sheedan ayaa ku yimid wuxuuna ugu sheekeeyay 3 qofood ayaa hadda guriga cadowkoogu ah Faatmo oo sidatan yani oo wax weyn cadow oo ziya weyn aasan laakiinse waxa kaliya lagu dhibaateena ayad Allah subhanahu wa ta'ala si iyo ninkeeda hooyadiisa oo ah sodohdaada iyo ninkaaga iyo Faatmo waxa ugu argoosan kartaa ayuu sheedaankii ku yiri in ilmaha yar aadisha isla waqtigaas maba ay sii daaheen jikada ay gashay waxayna qasatay sumanka loogu talagalay cayaanka in lagu dilo ay biyar ku qastay kadibna cunugii oo ayeediis agjiifo ay u tagtay ayadu is hurday waa qof iska weyn oo yani waxaas dareenkaas ma uusan ku jirin cunugii ay tartiib u soo qaaday kadib banaankii la soo fadhiisatay barta dhuunta ayna ka gilisay suntii oo ay ku wadatay cirbad saninga cirbadii ay bartii ugu shubtay suntii haddana cunugii afka ay ka qabatay si uu sun u ooynin way ay seexisay caana yareena siisay caanaha laakiin waxay ahayn kuwa nadiif ah aan wax sun ku jirin waxay istiri wixii dhuuntiisa oo maro oo kaliya min dhala arki karaa waa fikrada kaliya oo sheedaan oo soo siiyay way laabatay qolkeedii ay ku laabatay laakiin cunuga wax yar kadib wuxuu noqday mid xanuunsado ooyo ayeediisna way ku kacday oohintiisa markay sida u fiirsayne isla markii wixii fariin u dirtay ee wacday aabiis ay fariin u dirtay fariintii aabiis uu ku imaaday iyo hooyadiisba ayagoo ordaayo ay bartay imaadeen markay imaadeen cunugii ayaa dhakhtar loola cararay dhakhtarkii markii la geeyay ugu horeenba dhakhtarka wuxuu ogaaday wiilkan in sun la duray 2 saac kadibna
Cabdalla Yare ama beebigii yaraa wuu dhintay. markuu dhintay dhaqaatiirtii ayaa waxa ay ka shakiyeen wiilka dhaawac yar oo cirbada oo barta ugu yaalay. waxayna dareemeen wiilkan in la dilay oo iskiisa u dhiman. isla xilligaas ay waxay go'aansadeen in meedkiisa dib u baaraan. ayagoo waqtigaasna ay u waceen askartii markay soo gaartay ay waxay amar ku bixiyeen waalidka keenay ilmaha yar in aysan bixi karin ee bartooda ku jiraan isla isbitaalka dhexdiisa. markii la qaaday meedkii yaraa ama ilmihii yaraa meedkoodii la soo baaray ayaa waxaa la soo ogaaday in lagu dilay sun. markii askartii ay wareysteen inta heysay ayaa waxaa la ogaaday qofka kaliya oo awood u heli karo in uu dilo inay tahay eedadii ahna aabiis xaaskiisa. markii la xirayna waatan ay qiratay ayadoo meermeerin ay waxay tiri beebigeera dilkiisa waxaan ugu aargoosanayay ninkeyga aan 7 sano dhib iyo dheef aan ula soo maray sida fududne awlaad oo ilaahay isi awgeeda igu nacay. hooyadiis oo dhibkaas dhan ka dambeysay in uu ninkeyga inacana ayada sabab u ahayd oo 24 saac ilmahan ilaahay isi awgooda leegu dhibaateynay leegu nacaynay. isla hooyadiisa oo wax weyn iga galabsan laakiin ila guursatay ninkeyga. saddexdood ayaan ugu cadgoosanayay. cadgoosigay waxa oo noqday mid aan ku dhexdeen ugu saaro beebigii yar. gabadhii ayadana sidii ay xukunkeedii ku qaadatay. intaan ayaan jeclaystay in aan ila wadaago. haddii aad hore ila joogtay waa aad ku mahadsantahay daawashada videogan. haddaad igu cusub tahay fadlan soo dhawo channelkaaga subscribe dheh furo gambaleelka si uu ku soo gaaro wax walba ay soo dhigto. walaashaas jiyo kule dunidu waa wax yar ee gaaban is xisaab intaan lagu xisaabin. bye bye.